dunida maanta aan joogno dadka ku nool markaan eegay way kala dadba yihiin oo midba dawgiisu waa meele dadka qaar waxaa jira cirka sahan u doontay halkay ka degi lahaayeen soo daydayanayo dayuuradaha wareegiyo dayax gacmeed ku duulayo maansida dawgeediyo halkaan ugu dan leeyahay waa Soomaalidan kala dadban oo midba duurka uu jooga midna ay daruuf haysato deeqba aan haysan midna gurigii uu degnaa daadka uu qaaday dadyowgii baladweyne Allah ayuu ka dulqaad musiibada dadku waa dadkiina ayaan laga daanin horumarkoodu kii dibadda jira iyo kii deeq lahoo jooga dadkay gaadhay fatahaadu uga deeq waxaad hayso waxaa jira ruux daciif ah oo awal ay daruuf haysay hadduu waayay darantiyo dhabiskuu dugsanahay dibshadkeena uu gabay intii yareedaadka uu qaaday soo gaajo daran iyo dhaxanta wala daris maaha dad iyo qoomiyad baan nahay diin iyo dhaqan wadaagaaye dal quraan wada leenahay waan isdugsanaynaayee dad baa jiro kala qoomiyad ah haddana dal qoray wadaagaane mid waliba diintiisu waa gaar doodna kama taagno danahooday kala wataan ninba deegaankiisa balse danta guud iyo magac dawladnimay ka siman yihiin maxaa inagoo isku diin ah isfahamka noo diiday waa dib u socodka iyo qabiilkoon dareynaaye doodaan dhammaanayn iyo reer hebel dadkaygu weeyaane dan nooma aha Soomaaliyay inaan waxa dabeecad ka dhiganaaye wixii aad ku diintana waa ay kuu dambeeyaane Allah ayuu Soomaali isku duuban dariiq ku wada joogta mar unaan daalacday horumarka noodo ninka hawle qabiyo tahay ka fadhiya maqusba dad qalay jariisi gabay madalagu qasaa